taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen dad loo haysto dilka wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya gaashaanle sare Qasim Ahmed Roble oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay arrimahaas iyo arrimo kale oo ku saabsan dhinaca amniga halkan waxa ka soo jeedinaya war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku saabsan saddex qodob ugu horeyn number 1 number 2 ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu bariyahan waday hawlgallo ujeedadoodu ahaa ahayd sidii loo dhaqan gelin lahaa baaqi madaxda dalka ee ku aadana la dagaalanka musuqmaasuqa waxayna gacanta ku soo dhigeen isla markaana loo gudbiyay xabsiga dhexe dhowr qof oo isugu jira shaqaale dawladeed iyo ciidan kuwaas oo ku hawlanaa qaadista canshuuro sharci darro ah waxaana hadda socota baaristii eedayntii waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh lambar 2 sidoo kale ciidanka booliiska waxa uu waday baryahan hawlgallo ku aadan sidii looga hortegi lahaa loona joojin lahaa kuwa caadaystay in gaadiid iyo qalabka ciidanka booliiska ay ku wataan iyagoo dhar cad ah shaqana gacanta ku hayn ama loo dirin taas oo keenaysa dayacaad ku aadan qalabkii dawladda waxaa gacanta lagu soo dhigay sidoo kale dhowr qof oo watay gaadiid hub iyagoo dhar cad qaba gaadiidkaas oo laga dhigay iyagiina baaris ayaa ku socota lambar 3 xalay abaaro 7 fiidnimo waxaa geeriyooday X xildhibaan ahna wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud kadib markii ay haleeshay rasaas ay rideen ilaalo la socotay gaari kale waxaana dhacdadaasi loo soo xiray 3 qof oo midkood ahaa kii riday rasaasta keentay geerida wasiirka baaritaankiina waa socdaa natiijadana dib ayaa laga soo sheegi doonaa.